بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلانتي وناكسن داوديال ميل كاستو واد نغا داونيسان كوسو دواده برامج كا دبغلكا وراركا وخليغانو كلااد كا داوتان تي في غا يونيفرسال استوديوسا مغالدا مقدشو. انا هو عبد الله احمد نور ايا برامج كا دين سو جيدينيا قودبدا اينو عاوا كو ايغي دونا وخا كامي نكون دونا محكمه عيدمدا قلبك سيدا ايا 3 قف او سو قباتاي ديلكا الله ونخريسته وزيركي هولها غود يا غوريينتا عباس سراجي ورئيسي أرنتاس كوسابسن أيان برامج كيدن كوهيا. مركا لأ كولنتي وناكسن داو ديال سيداد انتينا بدان لوو سعوتين با وحا لغو دلي مقالة دا مقدشو الله ونحرستي وزيركي هولها قود إيا قريين تا هبينكي حاليها waxana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho Allah uu naxariistay marxuum Abbas Siraji wasiirkii howlaha guud oo ahaa wasiirkii ugu da'da yara xukuumadda Soomaaliya isla markaana kamid ahaa xubnaha baarlamaanka federaalka ku soo biiray sanadkan waxana ay sameeyeen hay'adaha dhinaca amniga la xiriira ee dawladda Baaritaan ku aadan arintaasi iyadoona ugu dambeyn loo soo qabtay 3 qof dilka wasiirka waxa studio universal igu la sugan gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaalan sare Hassan Cali Nuur Shoote ee gudoomiye ku soo dhawow universal barnaamijka dabagalka wararka dabcan si gaar ah ayay mas'uuliyiin kaga saaran tahay arimahan oo kale markay dhacaan markii aad maqasheen in falkan uu dhacay tilaabo noocee ayad qaadeen ugu horeeyay bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa ma san tahay abdullahi baahda barnaamijka kula wada iyo guud ahaan TV-ga Universal aad u mahadsanahay sida runtii umada ugu gudbinaayo barnaamijyada wax dhaxalgalka ah oo qusay runtii xilligaas wax taagan marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo umada Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay guud ahaan golihii wasiirada xildhibaanada dadkii uu ka tagay uu ka gooriyooday oo anaga aan ku jirno runtii wasiir Abbas Siraji oo ahaa runtii nin dhalinyaro ah runtii dhacdada habeen horeta ka dhacday dalka waxay noqotay dhacda runtii in reebtay oo dhibaato reebtay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo runtii ma taqaan hami badan leh waxaan leenahay jannatul firdaws Allah ka waraabiyo ilaahay jannadiisa ka waraabiyo umadana sabir iyo iiman Allah ka siiyo inta kadib maxkamada garsoorka ciidamada qalabka sida mar hadii ay dhibaato dhacday oo falka oo noqday fal dil ah oo qofku qof waxaan u dhinta uusan naqanin waxa amar isla habeenimadii aan ku bixinay in xeeraanta ciidamada qalabka sida ay arintaasi dabagal ku sameeyso cidda lagu eedeynayo cidda lagu tuhmayna ay daba istaagto isla habeenimadii dadka u istaagay waxa kamid ah xeeraanta ciidamada qalabka sida waxay u istaagay ma taqaana hay'adaha amaanka oo ku jiray booliska iyo militaryga oo iskaashaday waxa suura gashay in dad badan oo lagu eedeynayo dhib ka dhacay oo la xiray kadib baaris la sameeyay baaristii markii la sameeyay kadib ay xeerarintu u soo gashay in dad loo haysto arintaasi la soo eedeeyo oo maxkamadda sidaas lagu keeno waay markaa imisa qof ayaa soo qabateen falka falka ilaa hadda waxa u xiran 3 qofood oo lagu eedeenayo in ay rideen laba kamid ah xabadihii oo ku geeriyooday wasiir Abbas Siraji Allah uu naxariistay ee lagu eedeenayo maxkamada ayaa maanta la horkeena runtii waxayna wax ka weydiisay dhageysigoodii koowaad ayay wareysatay sida ay wax u dhaceen kadib maxkamadu waxay amar ku bixisay maadaama kiisku uu gogol bilaaw yahay in hay'adaha amaanka ay soo dhameystiraan waxyaabaha looga baahan yahay way ciidamada falkan geystay yay ilaalinayeen sida qoraalka lagu qoray hay'adaha baarista iyo xafiiska xeerarka uu cadeeyay waxay ciidankaasi ilaalo u ahaayeen mas'uul ka mid ah dawladda Soomaaliya oo runtii lagu sheegay inuu ahaay hanti dhowrka guud ee qaranka oo ahaay bagaariga ma taqaana dibka geystay oo askarta saarayeen yaa waxa la hayaa hanti dhowraha waxayna sheegeen hay'adaha baaristu wili inay wadaan dawrka iyo mas'uuliyadda ay ku lahaayeen oo ku leeyahay cidda gaarigaas iska lehed falka dhacay duurka uu ku leeyahay wiilina waxa socota runtii baaristii iyo mataqaana ay wax ku socdeen wiilina ma soo gabagaboobin maanta waxa dhacday dhageysii koowaad oo loogu talagalay in dadka sida kuuga lagu eedeynayo ay dhageysatay maxkamadda dadka la dhageystana waxaa loo diray xabsiga
وحال الأمر يكون بحسب محكمة دو إن أي صورة ماستيران عدول بيدول صور عدينا عدول المسؤولية جاركة يدور كجاركة كل هيد متقنا إيه لبكر دعي أو لبنتي مصيبة قرنا مركب طبعاً إن عدمي رسمي قولي مرة ماستيرنا عدمي أنت كيس أنت يصير بدن مرة هدي لحالي تتكي حب ذهري دي مرة هدي لحالي الأقون صدي تتكي جاركة صاراي كيس أنت يصير بدن ماستيرين هاي لكن مرة هدي برسيجر كإيهاب نظام كعدالة أودك سنة وحفره إن وح صفي عن الله بيو قف البدور كيسة سيئاناً أولعين دقدق أولعين إن له بي عدالة واي سيدة أنو أركيني قاري قوتي وزيركا دبعاً ماشا كو آدن كرسي وزيركا سيئة قاري ودال ليه أي حبادوكا قشي سيدة موقتانا قياستي دا يدد بونا لغايا بإني واركتيهين وحا قبان إني حال حبوقون تهي حبادا ماشا قشي هير كدولالك أوليقيا مركا لأيغو وحانا حيران سيدة تشاك دا سدي حقوف marka dabcan falkaasi uu dambeyn wuxuu noqonayaa Soomaahan inuu hal qof uu kaliya xabada uu riday ay uu ku geeriyooday wasiirka waxyaabaha keenayo in baaris dheer la sameeyay ay kamid tahay dadka gaariga waxa gadaal ka saaray laba qofood oo hubaysnay oo ciidamada ilaalinay ilaalada ilaalinaysay mas'uulka gaariga marka saarnay kamid ahayd xabada cidda sida rasmiga u riday إن له بيا وحي أباهم تحي إن قريقة قمعي حبادة بار مركي لغو سميه وزير مرحوم كان انتي بارس لغو سميه حبادة لغا سوصاري إيو هبكي قريه يا لقاضي وحاله بلا إن قفك أفكي سكلية لما حق مكارو قريقة أوتي إد قريقة سويتي إي حبادة قريقة إي كان عادي مركي له بيو مركي له بيو متقانا هب شيء جاي ما يجرى أو رصاصت يوحي سيالنا وشيء قارئ قال مركي حبضة كده عضو هب لو بارو ليه حبضة كده عضي إني قارئ كده عضي إني قارئ كله كده عضي وحيابها هي هذا بارس أقدرني كميت تحي إلا هو بيعد جارك أقول هاد حبضة عسي عد ردي ويجر تار ويجر هم توقف كست وشيء جاي دورك أقول هاي وشيء جاي لكن عدالة أنا فرس إن وحول البو نبقى oo degdeg ku jirin in loo hubiyo kadibna go'aanka maxkamaddu ay soo saarto laakiin dadka qabtay qof dhahay aniga masuuliyadda qaadayo oo xabadi aan riday ayaa saabtay inuu wasiirka ma jiro way sheegeen kulli inay xabad rideen laakiin qof dhahay ma jiro aniga taydi waa tabaan ficilan wili go'aankaas gaar ka gaarin waxaad ogtahay marka aad dib u laabano in ciidamada hubaysan ee gaadiidka masuuliyiinta saaran ay falal badan oo dil ah ka geysteen magaalada Muqdisho dhalinyaro ku xamaalaysay qarkood gaadiidkan bajaajka oo kale in hadda kor la dilay shakhsiyaad kale oo caadi ah la dilay oo aanay Muqdisho markaad maraysay wadooyinka muhiimka ah baabuurta ay ciidamadu saaran yihiin mas'uuliyiinta wadaa uma ogola gaadiidka kale ama inay ka hor maraan ama ogola sidaan aragnay inay ka daba maraan ama ogola oo haddii ka daba maraan qoryo ku fiiqaan oo halis ay gashaan nolosha dadkaas haddii ay ka hor maraan iyaga ayaa gaarigooda xawli ku socdo uma ogolaado falkaas uu soo socda dabcan waxay gaartay wasiir xukuumadda ka tirsan in xal lagu dilo maxaa tilaabo ah oo aad qaadaysaan qorshaha maxkamadiina ee arintaasina maxweyn intaan qorshaha ugu gudbirantii dibka ah dhibaatada ah in ilaalada mas'uuliyiinta dawladda la socota dhibaatada ay geystaan markii la fiiriyo dambiyada dalka ka dhaca waxay yihiin dambi waa dambiyada labaad ee ugu dambiyada ugu badan qaybta labaad ee kaga jiraan dhibaatada dadkan shacabka iyo mas'uuliyiinta muwaadiniinta dalka haysto waxaan rabaa marka koowaad in aan la hadlo ilaalada ilaalada wada mas'uuliyiinta dawladda ee runtii caadeystay inay dadka xabad ku fiiqaan dhibaateeyaan dhibaatada dalku dadku dhar nooc ay u gaartaa qaarna inta xabad kor loogu riday argagaxan markaasi dhulka ku dhacaan ay jajabaan qaarna xabad lagu riday hantidoodii gaarto gawaaridooda xabad ku dhacdaa qaarna weeba dhaawacdaaba qaarna sida wasiirko kale weeba xabad ku dhacday u dhintaan u geeriyoodaan dhibaatada noocaas ah waxay u sheegaynaa garsoorka ciidamada qalabka sida ay kaga soo talagalayaan in loo aqoonsan doono inay tahay mid ku talagal ah inay noqon doonin mid qof lagu difaacayo ama naftiida lagu difaacana ay noqon doonin dadka muwaadiniin waaye xaqay leeyihiin inay wadada socdaan in aad xabad ku ridaa si micna darra ku ridaa amba aad argagixisaa amba aad dhibaataysaa marmarsi uma naqon doonto waxay ahayd ma taqaanaa inay tahay in aan qof difaac qof inaad difaaciisay marmarsi uma naqon doonto marmarsi uma naqon doonto inaad adiga isdifaaciisay marmarsi uma naqon doonto waxay u aqoonsan doontaa mid ku talagal ah inay tahay arintaas lagu bareero qofkaas muwaadinka in lagu dhibaateeyo mid kale oo rabno inaan sheegno mas'uuliyiinta dadka mas'uuliyiinta la wado ee ilaalada kuwa magaalada ayagan inaan u sheegno rabno waxa waay laba arrin boo sameeyaan mas'uuliyiinta labada arrin waxa waay midna waa mare
qof muwaadin ah oo wadadiisii socdo ama laami ha socoto ama jicadaha socday oo wadadiisa socday in laga daba imaado oo inta la baasgareeyo laiska joojiyo la dhaho joog adiga iga har markuu oo muwaadinka wadadiisa saxda ahayd ku socdana xabad lagu ridaa mas-uulkii darawalkiisa iyo ilaaladiisa aan ku amrin in ay muwaadiniinta ka horeysana ay daba socdaan kuwa ka dambeeyna ay nabadgelinin ay dhibaateeyo intay ka hor maraan kadib dhibaato u geysto asigoo gaariga saaran dhibaato u geysto arrintaasna islamarkii aanan ka howlgelin waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay nin qof ku talagalay oo qeybna ka ah runtii dhibaatada ay ilaaladiisa geysteen. Waxaa taa ka daran iyadana qof mas-uul ah aa gaari wata waxaa la socoto ilaalo magaalada u dhex maraa, magaalada markuu maraayo waxaa ka daba imaanayo shila dhacay siduu rabaa ku dhacay. Qof muwaadin ahaa dhib la gaarsiinaa asigoona qofka muwaadinka ay dheg jalaq u siinin oonan u istaagin oonan wadin oo hadduu isbitaal u baahan yahay gargaar fidinin u geynin iyo isaga dhaqaaqaa meesha isaga tagaa. Arrintaasi waa mas-uuliyad darro weyn, waana dembi ciqaabka dhalanayso. Xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeedana dhigaayo qofkii ay ku caddaato mas-uuliyadda laga bilaabo kiiskan laftigiisa, cidda ay ku caddaato in ay qof muwaadin ah askar la socotay dhibaataysay haddana iyadoon waxba tallaabo qaadin isaga tagtay isaga tagtay. Dadku xoolo maaha, muwaadin waayo dalka asaa kaa leh, mas-uulna asagaa u tahay. ciqaabta dembigaas ka dhalata oo mas-uuliyad darada ah uu gargaari la-aanta u gargaari weysay ka tegista ka tagtay xitaa adigoon dhibaateen markaad u imaato oo mas-uul a tahay qof dhibaataysan inaad qaadaa mas-uulida kaa saarantaa. Haddii aad saas sameynin waxay noqonaysaa inaad guda weysay waajibaadkaaga, waajibaadka oo la guda waayane dembi oo ciqaabta tilmaamaysa xeerarka dalka tilmaamayaan waay. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta inay ka digtoonaadaan mar labadaas arrin ay ka digtoonaadaan inayna dadka muwaadiniinta wadada mara ay xoog ku dhaafin kadibna aynu ku dhibaateynin wadada ay marayeen ay ka joojin. waxaan ka digaynaa in dhibaato dad gaarta ay wadada uga dhaqaaqaanayn kaga digaynaa labadaas arrin cidda ku dhaqaaqdo ay ku dhaqaaqdo garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu diyaar u yahay inuu tallaab ka qaado. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa baaristana waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay u caddeeyaan cid walba doorka ay ku leedahay, cidda mas-uulka ah dhibaatada ay geysatay, askarteeda ay geysatay, iyo doorka mas-uulka markaas jooga uu ku leeyahay iyo mas-uuliyadda uu qaatay markaas dhibka u dhacay inay soo caddeeyaan si go-aan nidaamka waafaqsan oo sharciga waafaqsan ay u qaato maxkamadda. garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu ballan qaadayaa oo shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in uusan kaga waaban cidda ay ku caddaatay in iyadoo dhibaysa ummaddan la helay. Hadduu ilaahay yidhaahdana kuwa hadda xiran waxay wajihi doonaan cadaaladdii wajihi doonaan waxaana loo wajihi doonaa iyagoon xaqooda lagu gudbin lagu xadgudbin tii dhibaatada ummadda ay u geysteen runtii indhaha laga mallaaba doono runtii waa laga jasi doonaa qofkii ku caddaato kaas geystay. Ugu dambeyn go-aankan hadda arrintan taagan goorma ayaad filaysaa inaad soo gabagabaysaan? Runtii hadba cadaaladdu habka barasays ay leedahay barasays kaada tilmaamahan bixinay oo baarista aan ku sheegay haddaatu kale aan dirnay oo hubkii aan dirnay in la baaro waxaan dirnay mas-uuliyadda ay lahaayeen dadkii kale oo ka maqan kiiska inaan la hubiyo markii saas ku dhamaato hadba sida u gabagabowdo yaan laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu go-aan waafaqsan cadaaladda oo runtii eex iyo cadaalad dare aysan ku jirin sida garsoorka ciidamada looga bartaba aan soo saarto maxkamadda ciidamada qalabka sida. aad buu mahadsanyahay. Kaas wuxuu ahaa Xasan Cali Nuur Shute, gaashaanla sare guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo iigu warramayay studiaha Universal ee Muqdisho. barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan. Allaah u naxariistay marxuum Cabaas Siraaji ayaa ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaskiisana waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha labada gole. Salaadda janaasada ayaana lagula tukaday masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada, iyadoona ugu dambeyn lagu aasay qabuuraha ku yaalla cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Cabaas Siraaji ayaa ahaa wasiirkii ugu daada yaraa ee xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, iyadoona uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. waxaana aad arrintiisa la yskula dhex maray baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook-ga, iyadoo lasoo dhigayey sawiro iyo halkudhigyo la xiriira geerida Allah u naxariiste wasiir Cabaas Siraaji. waxaana dad badan ay u arkeen inuu ahaa shaqsi dhallinyaro ah oo lahaa mustaqbal la xiriira in uu bal wax ka bedelo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. waxauna ku soo karay xerooyinka qaxootiga, gaar ahaan xerada Dhadhaab, halkaasi oo uu ku soo koray waxna ku soo bartay, iyadoona ugu dambeyn uu sanadkan bilowgiisii ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, dabadeedna uu noqday wasiir ka tirsan xukuumadda. haddaba
waxaan idiin soo gudbinayaa khudbado ay ka jeediyeen aaskii allaahu naxariistay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا فبأي أرض تموت وزيرك هولها جود يجريين تا مدن عباس راج ونن دليل آدي آد وفر فرعون آدنا قيمة لها سيدا أي شيئا مسؤولين تا دولة دا رئيس الوزراء وهو وحكومة دي سي وكتر سنابو وحان دمان خوض مرغونينا غيري داسي نحدين تله وزير كذا لين يراد أو كل إنتي حالي مقدسه إذا ما سيدا ما عرفتي وررك ما عرفتي أتكت بيسين ببعض ميديا هنا يكلا شكيان سك استبها هاته تعسية ده سي وحن أجو ضقيب قادنا هنا سي جودهان هدانا هي هذا الدولة ده حكومة ده برلمان كا ودحونا الجمهورية ده أو إسقنا هرمون نوجي هاي iyo garsoorkaba iyo shacabiga Soomaaliyeed intii ehel iyo casabo iyo ashiir iyo asxaab ay wada hayeen geeridaasi oo maanta murugada lahayd ee meedkii marxuumka wasiirka maanta lagu aasay isbitaalka Madiina waxaan dhamaanteenaba aan Ilaahay uga bariyeyna marxuumka inuu Rabbi naxariistii janna uu ka siiyo uu siiyo dadkiisana samir iyo iimaan waxaan sidoo kale marka aan leenahay هذا الدولد أمنيه دور كيني شريف كها حالات ده ذلك هو كسرني هاي هذه أن هاي برلمان كسوماليات سيدي لا يدين كبوت على جلي أوقاتا ونقطة مرولي بنا وحرجيننا إن إيران ذلك يضطك سوماليات أمن يجا يكون على وطن أو أنن جرين سياب فربدن دلك أو قرشي سن يكو أن قرشي سنيمبو dad qaali ah ay noo gudintaan aliyad sida labada socotiin xilibaan wasiir Abbas Abdullahi Siraj wuxuu ahaa xilibaan dawladda federaalka Soomaaliyeed marka anagu xilibaanaha iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed si gooni ay noo taabatay qaar ahaan golaha shacabka waxa xilibaan naga tagay sala socotiin xilibaan hore oo 18 xilibaan ah ayaa halkan ku aqaar kood ku haysan yihiin wasiir ku haysan yihiin fariinta maanta ugu gudbinay ummada Soomaaliyeed waxay tahay weey dalkaan waxa weey dad badan ayaa dhig u daadiyay oo u hore naftoodii dad kale oo farabadan dhigooda ay u hor doonaan Abdullahi Siraj wuxuu ka mid ah geesiyinta Soomaaliyeed oo wadankoodii uu adeegayay naftoodii ku waayay waxaan doonayaa in ummada Soomaaliyeed dhamaan uga tacsiyeedo geeridaas naxdinta ku timid kuma iman karto oo in Abbas iyo xilibaan Abbas iyo dhamaan xilibaadii ka horeeyay xilibaanada Soomaaliyeed oo baahna ooyin loo ooyo baahna xilibaanada Soomaaliyeed wuxuu baahan yahay daryeel bay u baahan yihiin xilibaanada Soomaaliyeed wuxuu baahan yihiin dhamaan wasiirada dadka wadanka u adeegaya oo naftooda qatarta gelinaya waxay waadin amni qaran baa u baahanyeen amniga qaranna waxa u baahan dhamaan shacabka Soomaaliba u baahan marka waxa leena waxa weeye in waa ka tacsiyeedeenina xilibaanka Allahuna xariiste laakiin in loo ooyo loo brodiqo kaliya halka kuma filna dhamaanteen waa inaan intaan tafaaxeedna sidoo mar dambe xilibaan maalo inta xilibaan duugeyna aasan iyo wasiir duugeyno wadankan goddir ayuu ku jiraa dagaal diyaar waxa u nahay golaha shacabka dhamaan wadanka ku adeegno uma Soomaaliye nagu taageeraan arintan adag ku jir wadan godka ku jiro laakiin ooyin loo baahna amni qaran bay loo baahan yahay lagu sugo dhamaan nabadda xilbanaanada iyo wasiirada dadka wadanka u adeegaya oo qadarta gelinay waana maasantiin halka xilbanaan shambaray jooga iyo xilbanaanada kale laakiin waxa salaamayna faada media waxa kuma dhalinayna kuwaas waxa ay xilbanaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay aaskii Allaahu naxariiste wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta marxuum Abbas Siraj oo ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho